بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا إنان كهدلو أريرو كوبن ودعدي مانتي نوعها بارلمان كدعدي ولغي يا مدد كودن إني سوبه هيان وللي يهي سيبا وحدعين محا لغبتي محا إني ددكو أي شعبك إيو عدمضا إيو ددك دانينا هي لمان إني ربان إني وحكوه هذان waxaa dhacday in la go'aansaday in la qabto shirkii baarlamaanka kadibna aan haba yaraatay wax ciidana lala gelin gudaha baarlamaanka arintaas ayaa go'aanku ahaa nasiib darro waxaa dhacday ciidan ayaa galay baarlamaanka galay oo hubaysan markii xildhibaanadii ay yimaadeen ay rabaan gudihii inay galaan waxaa la ogaaday oo security-ga هذا سكورة تقعي أغادين إن عيدن هو بيسن وأن لعوغين إني ماشي كلين مركا تقني ماشي عيدن مدي وحايا هاي عيدن مد ريس قوي سيدا دريس كعيدن مد كلا ملتريا قوة يكون رعد يتبوي لهايين وحانا نسكو دينا إنا سي سهلا وسو سارنو سي أيسن أريتو سايسو الفقانين أريتو سيجا هاي مركا أمركي وقادن وهايين annagu wax tilaabaha oo aan ka qaadnay ma jirin sababtu waxa weeye waxaan ilaalinaynay amniga guud iyo sharafka iyo muxuu ahaa xasiloonida dalka gaar ahaana baarlamaanka oo aan markaas joognay waxaan muxuu ahaa go'aansanay markaan ka shirnay in si nabada looga soo saaro baarlamaanka la xiro uusan maanta shirkaasi dhici karin in laga soo saaro oo la yidhaahdo baarlamaanka shirki waa baaqday ciidamadii galeen laga soo saaro kadibna waxaan muxuu ahaa go'aansanay inaan ciidankii meeshaa galay oo amardiidada sameeyey inaan soo qabanno oo aan ka soo kaxayno meelihii iyo baryihii ay joogeen ciidankaasi hadda intii sii badnayd gacanteena ku jirta kuwo kalena weli waa ay maqan yihiin waana muxuu ahaa laga daba tegaya waana la keenaya waxaa kaloo macquul ah inay jiraan ciidamo kale oo milishaad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida ka mid ahayn oo laga yaabo inay ku gabadeen iyadana waa ogaanaynaa wararka waxaan helnay inay ku jiraan waa ogaanaynaa waa baaraynaa ayagana waa soo qabanaynaa haddii la yidhaahdo marka hadda arrintu si nabad ahay ku dhammaatay xasilooni baa jirta wax dhibaatoa jiraa ma jiraan saasaan rabnaa inaan dadku ay u ogaadaan wax allaale iyo wixii iyagu damca ama isku daya inay ka boodaan ama ay ka tilaabsadaan shuruucda dalka tilaabo fiican baa laga qaadahayaa oo munaasib ku ah oo iyo qof waliba iyo gruub walba waxay istaahilaan sida maanta taas dhacday oo kale annaga oo ka fiirsanayna inaanaan khalkhal gelin xasiloonida dalka waana mahadsantihiin.